halkan waxaan imika u taaganahay inaan wareejiyo marka hore cagaftan dabadeeda taagan oo degmada ka shaqeynaysay muddo dhowr bilood ah. cagafta haddii aan yar taabto nidaamka ay degmada ku timi waxay ku timi sifo sharci ah oo sharciga jamhuuriyadda Soomaaliland waafaqsan. cagaftan marka hore anigu ka gudoomiye ahaan waxaan bixiyey, waxaan qoray codsi, waxaanan u qoray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu degmada Dhuqusha siiyo cagaf lagu shaqeeyo oo wax loogu qabto, maadaama ay tahay degmadu meel ay ku taalo booqa biyo badani maraan, xashiish badani yaallo oo dheer lagaga tegey, dhir badani ka baxday, ay u baahan tahay biyo xireenno maadaama ay booq tahay. waxaa la iga aqbalay codsigaygii ahaa in cagaf la siiyo degmada Dhuqusha. waxaa iga aqbalay wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya maxamed xaash cabdi. wuxuu sameeyey qoraal uu ku soo codsiyey guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u waafajiso sharciyadda. waxaana loo iibiyey cagaftii dhammaystiran, waxaa la mariyey shuruuc waxay u baahnayd, waxaa la geeyey wasaaradda howlaha guud, waraaqahoodii dhammaan waa anigan gacanta ku haya, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. waxaa lagu sameeyey nidaamka tijaabada, waxaa tijaabisay hay-adda wadooyinka, warqadeedii taa tahay. cali baa dib u celiyey, waxaanu ku andacooday inay degmo kastaa cagaf weydiisan doonto dowladda, sidaa darteedna cagafta waxaa soo sharciyada leh ee wasiirku bixiyey in la hakad lagu sameeyo, hakad la geliyo. waxaanu ku beddelay inuu yidhaahdo cagaf howlaha guud taalla Dhuqusha intay u baahantaba lagaga soo shaqeeyo ayaan bixinaya anigu ka gudoomiyahan. markaan dood ka keenay ee aan idhi warda cagaf baana loo iibsa taayada hana la siiyo, wuxuu igula dacweeyey ma cagafaad adigu leedahay baa doonaysaa gudoomiye, mise cagaf dowladdu leedahay? waxaan lemaya mid dowladdu leedahay, tanay dowladdu leedahay kaxaysa buu yidhi. degmada waa ogtiin cali wuxuu tibaaxay in aanu cagafta lagaga shaqeynin degmada Dhuqusha. markhaati waxaa ka tihiin in lagu fuliyey lix mashruuc ama toddoba mashruuc oo ay ka mid tahay dhaamka oo lagu dhoobaqaaday gacmadana loogu bixiyey inaan ku wareejinay moos laba kun oo mitira magaalada oo biyaha ka celiya, in labadii kudaafudad ee dheer lagaga guray aan ku baabiinay, inaan garanwaagii ku goynay, inaan hogag ugu qodnay, inaan wadooyinka ku kabisnay. aad iyo aad baan uga xumahay maanta haddii wasiir cali ma raacaan oo aad iyo aad aan ugu hanweynin uu degmada Dhuqusha dadkeedii ka doortay xabad cagaf oo jaynaysa. aad iyo aad baan uga xumahay kiidu ku dhacay sidii foosha xumayda la damcay cagafta in laydinka kaxeeyo ee aad diideen. waxaan caddaynayaa dadweynaha reer Dhuqusha inaanay ahayn foodo ku nool, ee ay yihiin sharci ku nool, waxay ilaaliyaan sharciyadda, waxaanay ka soo horjeestaan foodada. Dhuqusha wax foodo leh lagama yaqaano, waxaa laga yaqaanaa dowladnimo. waxaana la damcay sifaan dowladnimada waafaqsanayn in cagafta loo kaxeeyo. aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, waanan idinka tacsiyadaynayaa wixii idinka soo gaadhay wasiir cali. waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa odayaashii is-abaabulay ee wasiirka u tegey ee u gudbiyey codsiga ee yidhi cagaftaa faraha ka qaad ee uu ku gacan saydhay. waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland oo u taagan nabadgelyada oo cagafta aan waxba ka ogeyn oo cali ku eedeeyey in ay iyagu hayaan soona istaadhaan. cali oo furiya cagafta dee aniga haya wasiir waa kaa anaa haya, taliye saldhig baan haynin, taliye qaybeed baan haynin, janan bilays baan haynin, sifo sharciya baan kaaga soo qaaday, sifo sharciyana waan kuugu wareejinayaa. imikana waxaan ku wareejinayaa oo dhinacaygaysi soo taagi doona darawalka cagafta. waxaa la sheegay inaan cagafta la jabin, waa la jabiyey cagafta, waxaan caddaynayaa in la jabiyey. wakaarbadhadeedii waa laga saaray, wakaarbadhadu laalaada waa aragtaan. waxaa la damcay in muraayadaa laga saaro, cid kasta oo gaadiidka taqaana way garan kartaa. waxaa la damcay in halkaa la jabiyo, halkaa laga saaro. dadka reer Dhuqushina waxay diideen in la jabiyo oo muraayadaa laga saaro. qaar baa waxay yidhahdeen lama jabin. miyaha gobolka Togdheer waxaa loo sheegay inaan cagafta la jabin, cagaftii waa la jabiyey, waxaana jabiyey nin sheeganaya inuu yahay agaasime. waxaa ku taageeray laba xidigli ee aan kaga tegey degmada amniga ilaalinayay ee ahaa taliye ku-xigeenka saldhigga. wuxuu yidhi waa la jabinayaa, lama soo sheegin wax dowladdu leedahay oo nin xidigali yidhaahdo waa la jabinaya.